بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عنا ونعكسن لما نقيارتنا دعوانا يسا ملك الصوا جوكتان كسر دواد برنامج كفلان قين تعلم ك وعشان يتبان ك بشه أكتوبر سنة كلا بكون لبعتنا يا أفر قد بدأ قيتنا كقول وذاك دونا وح ده ما حك جرا قرش الله دونا يين لغو قارج يرئيس الوزراء نتنياهو يوم ضحك على إن إسرائيل يكهر يي أهين لبعض الروح الدولة إيران أهنتان أصدرت وقرشيال هذا كشقيني يي waxaan <muchun> kula wadaagi doonaa macluumaad arintaasi ku saabsan iyo sidaa ay wax u dhaceen xisbullah ma waxay adeegsanaysaa satelid ee dowlada iran ay leedahay weliba ma waxay u adeegsatee weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada xayfo salhiga ciidamada isral ee halkaasa kulahaayeen macluumaad la diiwaangeliya ayaan kula wadaagi doonaa ismaaciil khani oo markii ugu horeyso la sheegay in warbaahinta uu kasoo muuqday netanyahu muxuu la wadaagay madaxweyne jo biden taasoo aliskua dowlada iiran iyo xisbullah oo soo bandhigtay sawirada iyo muuqaalada muujinaya weerarkii bartilmaameedka ahaa ee xayfo ka dhacay ee askarta badan lagu dilay macluumaadyadaas oo idil iyo waxyaabaha soo kordhay intaan barnaamijka kuguda jirno ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lgsar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay rausoo noqodg tan iyo markii ay xisbullah ae aada u labajibaartay beegsiga ay beegsanayso saldhigyada iyo goobaha ay ku kulmaan ciidamada israa'iil waxaa soo baxaya sawirro iyo muuqaalno muujinaya ciidankii israa'iil oo dhulka hoostiisa inay qotaan isku dayaya maadaama saldhigyada qaar aysan dhufayso lahayn sida sawirkan ka muuqanaysa waa askar israa'iiliyiin ah oo sida la sheegay saldhig weyn oo ciidanka ay lahaayeen ka dhex qodanaya dhufays aada u adag

waxay dhammaantood wada xasuustaan wixii ka dhacay saldhiga guutada golani lagu magacaabo ee ciidamada israal ka tirsan saldhigaas oo ciidan aad u tira badan lagu dilay sidoo kalena lagu dhaawacay marka waxay bilaabeen inadhufysay aqotaan ina bulaacaiii iyo meelaasa galaan maadaamabaqdin weyn ay dareemayaan xibulana bartilmaameedkoodii uu noqdayba mid sax a oo ay la eeganayan saldhigyada iyo xarumaha waaweyn ee ku yaala gudaha israael cabsi weyn ayaa xalay ka jirtay oo talaafiif iyo meelo kale lagama hoyan seeriga digniintana ma uusan joogsan taas baa marka waxay keentay in xalay israa'iil duqaymo aan kala joogsi lahayn inay ku bartilmaamaysadaan magaalada bayruud oo caasimadda lubnaan ah haddaba maxaa ka jira in la doonayay qaarijinta ra-iisul wasaare netaniyahu iyo xubnaha hiy-adaha sirdoonka ka tirsan sida warbaahinta ay baahinayso israail ayaa la sheegay inay xirtay laba ruux oo weliba israailiyiin ah oo la sheegay inay qorsheynayeen inay qaarijiyaan rasl wasaare benyamin netanyahu iyo xubno kale oo katirsan xafiskaralwasaaraa iyoararugusa labada ruux ee la xiray oo israailiyiin ah ayaa la sheegay ama lagu tilmaamayaa in ay wadeen howlgallo basaasnimo ah

magaciisamari hoshi ayuu kaga holgelayay gudaha isral marka la eego dhinaca iyo baraha bulshada ninkan oo sidoo kale hoshi loo yaqaan ayaala sheegamarinaha wakiil dowlada rnka socday tababarna hore loo siiyay sidoo kalena la qoray oo an sirdoon ahaan log soo dirsaa gudahataasoo ka dhiga mar ina ran dhankeed xubno badan basgudaha sra a ku leedahay waxaa suuragalabaa laleeyay ninkaan inuu hagayay howlgalo kala duwan oo iiraniyiinta a ka sameeyeen gudaha isral sida wargeyska the times of israel u daabacaya marka kooxa kale ayaa ninkaan la shaqeynayay waxaana lagu waramaya in uu sawiro uu ka qaadayay meelo kala duwan macluumaadka dhanka sirdoon iyo sawiradana uu la wadaagayay hay-adaha sirdoonka ee dowlada iiran

una shaqeey hay-adha sirdoonka ee dowlada iran ma jirwaxur kasoo baxay dhinac dowlada iran oo arintan ayku beennayaan amauyau ogolanan waalaley isaga iyo xubno kale waxay kashaqeynayeen aarijinta iyo qorshayaal kasta oo lagu dilin lahaa mas-uuliyiin sarsare oo katirsan ira sida lagu sheegay qa markaaan ka gudubno waxaa la isweydiinayaa xibulla suuragal matahay inay isticmaalayaan stlid a dowlada irana leedahay iyaga oo fuliyey weeraro bartilmaameedkooda sax u yahay sida wargeyska alcarabiya uu baahinayo isagoo soo xiganayo wargeysye kasoo baxay israaiil xisbullah waxaa la sheegay si joogto ah oo aanan kala joogsi lahayn weliba inay u isticmaalaan dayax gacmeedyada dowlada iiraan wargeysku wuxuu sheegay in xisbullah dayaxgacmeedkan ay u isticmaaleen weliba weerarkii ugu dambeeyey ee diyaarada daroon loo adeegsaday ee lagu qaaday saldhiga magaalada xaifa sidoo kale waxaa la sheegay weeraradii ugu dambeeyay oo idil ee daroonta loo adeegsaday inay satellitekisticmaalaeen weerarka diyaarada daroon ee xisbuleg ku qaaday israail caawimaad dhanka tekhnolojiyada ayay ka heleysa daax gacmeedyada dowlada iran sida la sheegay kuwaas oo hareeyey hawada isral hada marka waxaa soo baxaya oo la isweydiiyey war arintaas sidee suuragal ku noqon kartaa baaritaana markii la sameeyey kadib marka waxaa la ogaaday in xisbulla satelidya sawire ay soo qaadeena isticmaalayaan sidoo kalena ay isticmaalayaan muuqaalo ay iyagaba hore usoo duubteen maadaama ay hore uga soo dhex qadeeyeen gudaha isra diyaaradii weerarka fulisay sidan xalay idinla wadaagay marsaad kow ayaa lagu magacaabaa waana diyaarad naqshadeeda boqolkiiba sagaahansida la sheegay a samaysay dowlada iiraan waxaana aad ay ugu egtahay diyaarada kale ee la yirahda muhaajir

waxaa lagu waramaya marka weerarkii habeen hore ka dhacay nsugnayen in dhimasadu ay korodhay dhaawacna booaal gaarainkasto r aarins dyaadklgmwaxyaabaa arxaayalagmadaxkmtjdabagalammrwaalag warama diyaaradan marka hore raadeerwaauu arkay lakin mudo kadib waa la waayay arinta marka waxay muujinaysaa in xisbullah ay heshay kaartooyin iyo diyaaad usuriiae abaabaa dhaafto iya awoaegati waiagaaiga israbayaan soo saaray ku sheegay inay wadaan dib uaben dhana nidaamyada difaaca cirka ah oo ay doonayaan inay ka hortagaan diyaaradaha daroon ee dhinaca xiaraadeegmara

taliyaha ciidamada israa'iil ugu sarreeya waxauu sheegay in weerarkii diyaaradda darone xesbullah ay dhankii israaiil ee ku qaaday lagu tilmaami karayo shay dhib ah oo dhaawac u geystay ciidamada israael waana kii ugu xanuunka badnaa buu yiri ee sanadkan aan la kulanno sidoo kale sarkaalku waxaa intaasuu ku daray dagaal adag oo jihooyin badan inay ku jiraan islamarkaana qasab ay tahay in dib loo eego khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay saldhigyada ciidanka israa'eil saraakiisha sarsare ayaa lagu waramaya marka inay dhigooda maraykanka ay ku canaanteen waqti xaadirkan in la joogo in si daa furan ay u garab istaagaan israail dhanka difaaca marka laga hadlayo kadib weerarkii habeen hore ka dhacay saldhiga militari iyo sirdoonka ee koonfurta magaalada xayfo ku yaala iyada oo wada hadal kadib sida la sheegay ay soo baxayso in isral ay go-aansatay ina weerar a ku qaadadhinaca iyo dalka iiraan

waxaa lagu waramaya inay go-aansadeen nooca weerarkay ka fulinayaan gudaha iran weerarkaas oo maraykanka iyo xubno kaleba lagu wargeliyey waxaana lagu waramayaa inay qaateen go-aanka ah in la weeraro saldhigyada dowladda iran oo xarumaha shidaalka iyo xarumaha kale ee neucleer-kba aanan loo dhowaanin

sida iyagaba ay yidhaahdeen dhinaca kale ra-iisul wasaare benyamin netanyahu ayaa la wadaagay dowladda maraykanka in israail ay ka jawaabi doontay duqeyntii kowdii octoobar ayna bartilmaameysan doonaan xarumaha militariga laakiin ay ka lexdeen xarumaha newcleer-k iyo sidoo kale xarumaha shidaalka sida wargeyska washington bost uu baahiyey maanta isagoo soo xiganaya laba kamid masuliyina dowlada wargeswaaal leyaa in n dhadiwadaaa dheeey maan id iyo netanah alintabaad kasidalaseegaudo oayaaa baan maadamab bilood aysida wada hadlin netanah wasoo bandhiga qorsaa la xiii goobta labartilmaameysanayo iyo sidoo ale meel guya uga arsan karayaan iraniyiinta aan arki doonna waxyaabaha kasoo kordha iiranna waxay taagantahay soo socda dhinac kale marka aan eegno weeraradii ugu xooganaa oo waliba isxixigay ayey israil xalay waxay ka fuliysay deegaanka beka lagu magacaabo iyo koonfurta lubnaan dhankoodana xisbu la gantaaladii ugu badnaa oo waliba aada u cusub ayaa la sheegay inay ku bartilmaameysadeen xarumo dhowra waana midda xalay keentay inay hoyan waayaan dadka ku nool magaalada talaaviiv marka netanyahu oo arimahaasi ka caraysan ayaa amray in weeraradii uu xooganaa lagu qaado deegaanka bek iyo degaano kale sida dadka deegaanka ay sheegayaan xarumaha la bartilmaamaysada ablax iyo rayaaq iyo farzalbayn iyo doras iyo xarumo kale oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada bayrud ayaa kamida sida wararku ay sheegayaan waana weerar khasaare xooggan geystay faahfaahinana ilaa iminka lagama hayo marka la ego furmaha dagaalka ee dhinaca iyo lubnaan haddii aan kusoo gabagabayno weli dagaaladii iyo duqeymihii ayaa soconaya xoogaga muqaawamada ee dhinaca lubnan joogana waxay taagan yihiin waan sii wadi doonaa bartilmaameysiga xarumaha kala duwan ee ciidamada israaiil inkastoo dagaalka halkaas ka dhacaya usan foolkafoolahan mararka qaarkii ayaalakin las arkaya waxaana soo baxaya in xoogagu eh, eh, ay duqaymo ka fuliynqaybbadan kamidegaada dhinaca xadka ku yaala ciidamada iral waxaa kal a leyihiin deganada buuraha gaalali loo yaqaano ama jalil loo yaqaan in gantaal a ku dhaceen maanta kaagid sidaasi oo kale حوقة إسكعبنتا إحسب الله ياد مودا إني أودي دينهن عيدا ماذا إسرائيل إني دنك حد كي كسو جدبان تاسع أيام مركا وحي وين فرصة وين ويكبر المهم مادام ما دام دوش الصلاة ما يلاقى كلاس نقدقاق إسرائيل waxayna ku garaacayaan gantaalada la hago sidoo kale degaanka karyaat shimoni waxaa lagu waramayaa seeriga digniinta inuu isqabsaday n goordhow iyadoo agagaarkiisana gantaale ay ku dhaceen xisbulla deegaano badanoo gantaale ay ku garaaceen ayaa gubanaya israailna maara way u la-daa arintaas waxaa kaloo goordho xizbulla ay sheegeen in deegaanka marg lagu magacaabo goobay ciidamada israa'eil ay isku urursadeen inay gantaalo ay ku garaaceen oo ciidankii halkaasi ku sugnaa wax dhinta iyo wax dhaawacmayba ay ka dhigeen waxyaabaa ka soo kordho on kula wadaagi doonaa nabadgelyo